اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داود ميل والبو اجوكتان وحاني لين هاي بالبلارك اوفيشال كسو دواده لما انتين اده امها سنتين ان عاوه هلكان وحان سو فديستاي واخ كلام ماها ان شاعيو عرن اني ايقاسه. هرت الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين ان وحان كفديا غريغان جوغا سليغان كفديا salaad hada dhuhur aan tukday waxaan islahay muqal iska duubo horta oo saligaaga ku fadhiisid in daawada waxa rawaa inaan ni sheego in horta dad badan aan ka xun ani hormarkayga maanta ina ani hormar gaaro oo kuligeega aniga wax aan qabsado dad badan aan ka xun wallahi alcadim saligeega aan fadhiya gurigeega aan jooga xamila ah beeni mushay wax walba maanta ni cadeena qof bina aadan aniga fortuun ah isoo caayo mise wax walba idho inaan aniga usoo jawaabeynin because in aniga shakhsiyaad oo gooni ah waxay rabaan inay meel igu kala kacsadaan runta la isku sheega qof bina aadan war hooyada idhashe soo caayo wax kale iska dhaaf hooyada idhashe soo caayo inaan meel soo fadhiisanaynin oo aniga aan ku soo caaneynin wax qof bina aadan aan deynin haddaa soo caatintid jawaabtiyaa laga rabaa anaa liga rabaa inaan jawaab bixiyo haddii aniga aan aamusanahay qofkii yaa tixraacaa marka qof bina aadan wax walba hadduu sheego inaan aniga inaan youtubekayga soo fadhiisto dambe aan soo caatimeynin hadal aniga aan deyn waxaa rabtid soo sheeg wallaahi alcadiim serious wa saligeygaa ku fadhiya waxaa rabtid soo sheeg inaan meel soo fadhiisto inaan caatimo inaan hadal dhoo xaaraanay ka tahay waxaan leeyahay meel walbo ay joogtaan inta ku xiran balbalaarka official maanta horumarkan waxaa ku gaaray xaggiina wa inika ay gaarsiiseen waxaa jeclahay maanta in meesha aan maraa meel ka sii fiican inaan sii maro meesha aan maraayo meel ka sii fiican inaan sii maro marka waxaan leenahay dhammaantii meel walbo aad joogtaan ii soo duceeya faataxada ii soo mara inuu ilaahay cadow iga qabto cadow cadowaan leeyahay wixii cadow ah inuu ilaahay iga qabto cadow badanaan leeyahay faataxada ii soo mara horumarkeegay diidan yihiin inaa aniga meel gaaray diidan yihiin inaa aniga keliga ismaamulee diidan yihiin inaa nolosheena aniga xaajigeena amaareenay diidan yihiin because waxaaba dad maanta kala tag iyo burbur iyo inaa saa u kala tagtiin iyo wax dad u taagan wa ma laga yaabo aniga cusmaan saligeyga ku fadhiya wallaahi alcadiim wallaahi alcadiim xilli duhur waa weesaa qabaa salaada duhuraa tugtay ma laga yaabo wax kasta la sheego si walba war loo wado si walba dhinac wax walba laga sheego ma laga yaabo aniga cusmaan inaan kala tagno ma laga yaabo ninkeyga inaan hal maalin hadal xundho wixii hor way dhaceen waa laga soo gudbay ilaa tan maanta la taagan yahay maanta waxaa waaye aniga usadaa garab isiineynin qof garab isiinaa male maanta nolosheena waxaa ka rabnaa labadeena inaa ismaareena labadeena waxaa qabsano anakoo qof bini aadan waxaan ka tuugeynin qof bini aadan waxaan warsanayn labadeen inaan nolosheena maareyno alxamdulilaah dadkii isku waaro dadkii isku duqoow allah ha naga dhigo maasha allah dad maanta waxaanahna reer buuxaanahnay maanta reer buuxaanahnay manahana dad meel kale joogo manahana laba qof keli maanta saddex qof aanahna saddexda qof aanahna ilaahay wax kasii fiican ilaahay ha nagu soo daro ilmaheenan baari allah ha noogu dhigo wax kale ma dhaheeno because waxa waaye dad waxaa jiro ana iga xun horumarkeega ka xun dad maanta waxaa jiro fartuun maxay soo dhigtay maxay soo dibtay fiuska meequ marooya videogan hadda ay soo dhigtay meeqaa daawatay war ani hataa weli xayeysiinta liima soo aqbalin weli ma dalbani waxyaab waxaa kuu dhiman ali dhehe waxyaraa kuu dhiman buuxi markaa buuxsid kabacdiyaa la dalbaa wixii waa buuxiyey ilaahay hadduu idmo adii maalmaha gaalasha fasax ay leeyihiin sabti iyo axad meelahaasaa la dalbaa inuu ilaahay waxa aniga aan rabo kheyr igu dhameeya ii soo duceeya qof walba muraaduu leeyahay qof walba maanta wax buu rabaa inuu sameysto ani maanta waxa aan rabo inuu ilaahay ii sahla igu soo duceeya marka qof walba inuu noloshiisa horumar ka gaar usoo dadaa horumarkeyga ka xun maanta inaan aniga horumar sameeyo inaan dhaqdhaqaaq sameeyo inaan wax sameeyo dad baa rabin wallaahi alcadiim dad baa rabin waxay rabaan sideedii hore leh inaan ku noqdo dameer
ma noqonayso adduunkan adduunka maalin walba waag cusub waa baryaa qof walbana wuxuu jecel yahay madax hadduu leeyahay madaciisa inuu ku samaysto nolol horumarte warfaciga maanta horumarka ay gaareen waa aragteen ilmaha iga yaro oo wadamahaas joo youtube-ka samaysteen waa aragteen horumarka ay gaareen labiska ay wataan ma watay ani maanta maxaa igu kalifay maxaa igu kalifay madacna waan leeyahay qof bini aadan weligay ma gardaraysanin qof bini aadan weligay wax ma dhihin masaakiintoo yaan iska ahay gurigeeda kasoo kacee asalaamu calaykum calaykum salaam qofka dhahaysi kasii gudbayso waxaan jeclahay inaan horumar gaaro inaan nolosheeda maareeyo inaan wax qabsado qof wax qabsanaysa inaan noqdo qof walba idaawanaya iisoo duceeyo qof walba idaawanaya faatixada iisoo mariyo wallahi alcadiim siriyasaa ka hadlaa runtaa ka hadlaa runta qofkii ani horumarkayga maanta diidan war ani gurigana iskaaga jira gurigana wax iskaaga duuba hataa meel dheer ma aadi ballaan fog wax kuma duubi gurigaygan wax iskaaga duuba ma garateen qof walba muraaduu leeyahay qof walba horumaruu jecel yahay qof walba maanta inuu wax gaaruu jecel yahay maanta waxaan idhaha iisoo duceeya faatixada iisoo mara because hadal badan haa mubuuxshay soomaali dheheen walla sii wadane waxaawaay micne daro leewa aniga waxaan ku dhaaranayaa saligeyga anoo fadhiyo qof bini aadan xamar joogo xamar ha joogo dibad ha joogo meel walba ha joogo hadduu isoo caayo isiirkeyga iyo abkoowayga iyo abkoowayga saddexdata hadduu soo caayo inaan meel soo fadhiisto uma soo jawaabaa wallahi alcaad war si walba ha ii soo caayo si walba ha ii jafo caatin maanta maxay iga taraysaa ilaaha ay abuurteen ilaaha gareernimadan ii abuurtay waa ku faraxsanahay waa ku faanaa ma diidani wuxuu ilaahay isii alxamdulilaahi aan dhahaa alxamdulilahi ka badan ma dhihi karay qof bini aadan ma xoog kusoo dhaca qori maan qaadana waa maya war si walba halii soo caayo si walba halii dhaho inaan qof bini aadan dambe usoo jawaabeynin hataa maxaa jiro maxaa saa en hataa inaan dhihinin waxaa waaye wuxuu ilaahay isiiyaan anigu ku shukrinaa waxaa aniga aan helo calafkeyga uu yahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin aan ku dhahaa qof walbo nasiibkiis qof laga hor istaagaya ma dhammaantiin meel walbo ay joogtaan faatixada halii soo maro halii soo duceeyo marka inta igu taagan oo cadowgeyga ah nawaraa meelaan ka imaanay aan la kaseyni allaha ku taago nawar meeluu ka imaada aan la kaseyni allaha ku taago inta horumarkeyga ka xun inta cadowgeyga ah inta idaba taagan haween imaanay furtuun furtuun war maal ma qabi waxaa igu irsatiin ma qabi dukaana ii furo ma dhahay baqaara ii furo ma dhahay meel shoobina ii furo ma dhahay ma garateen waxaa igu daba taagantihiin ma sheegi kari inta ana idaba taagan oo cadowgeyga ah nawaraa meeluu ka imaada aan laka seeni allaha ku rido marka waxaan ii leeyahay dhammaantiin meel walbo ay joogtaan halii soo duceeyo faatixada halii soo maro waxaan ii leeyahay aadaan ii jeclahay أذاني سو دبيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله محمد والصلاة والسلام على سيدنا محمد والصلاة والسلام سيدنا محمد مرك توحيدك إلهي أنا وافجي توحيدك إلهي أنا وافجي لما أنت هنا وحاني إلينا هاي ميل والبوء أجوبتهن هل رسول على الفيو ذو حمانت هل إسكداف حمان هذا يوح تريف ضد بدني وح بصوتر لهك ضد بدني هور مر جالسين لهك مرك أنا وحان جعلها نلوشي إذا قاسك إنا وط نلوشي إذا قاسك إنا وط marka dhammaantiin meel walbo ay joogtaan balbalaarka official subscribe saara leeg dhaha comment dhaha share dhaha youtube-kiina waay youtube-ka ilmaha abtiga u tihiin adeerka u tihiin awowga u tihiin marna eedo marna habaryar marna ay marna ayay aabriis loogu doonooyaa faatixada nool soo mara dhammaantiin meel walbo ay joogtaan waxaan leenahay sidaas ii nabadgelyo kamermaankay faraha macaan single motherka dumaashigay ilaahay kheyr allaha ku siiyo adigana waa kuu duceynaa marka waxaan ileenahay sidaas ii nabadgeliyo.